صاحب يال كسو دواذا موقال كينا مانتا فيلم كين ووحو كوبي لابانا يا قبر لغو مغا عابو ساميرا قان تاسو كشقي سكنبني ليراه دو بيرار سيدو كلانا وحي اهيد قبر قولي ستي وحي نكونو ليد ابارتي منتا يدا اوقاسا او يديدنا وحي اهيد قف بوكانا او اسبتال كجيفا لقاتيرتو نحالد دو هو يديد انكستو اي كديريين ساميرو مركز دو وحي اسكو دييس انتا كران كيدا اني دريال عافي مادو هشهو يديد لكن وحبا امسور تقلين اختار كنا وحبا يدا اسو جيدي اني joojisa xal u raadinta hooyadee sababtoo ah mar dhaw ayay dhiman doontaa ayada laakiin gabadha mar walba waxay iska diidi jirtay arinta intaa ka dibna samira waxay xiriir qarsoodiya la yeelatay jilaal lagu magacaabo rohan kaas oo horay u soo guursaday sidoo kalena waxay ku wada noolaayeen nolol caadi ah mar walbana ayadu waxay aadi jirtay xafiiskeeda shaqada ka dibna waxay u tagtaa hooyadee intaa ka dibna mararka qaar waxay la kulmi jirtay wiil kale oo ay daris ahaayeen kaas oo lagu magacaabo fifeg asaguna wuxuu jeclaa samira xitaana mar badan ayuu isku dayay inuu la haasaawo ayada laakiin samira hadii ay jeer way diidi jirtay asaga halka fifeegna uu san doonayn inuu si fudud kulmiyo samiro sida darteedna si joogta wuxuu isugu dayay jiray inuu soo jiito ayada laakiin waxba uma isan tarin arinta halkaana waxaan ka ogaanaynaa fifeeg waalidiintii inay ku nool yihiin mareykanka halka asaguna uu hadda la nool yahay ayaydii qof walbana been ayuu u sheegaa asaga taasoo ah markuu dhameysto college-kiisa in waalidiintii uu kula noolaan doono USA laakiin dhab ahaantii ma uusan doonayn waalidiintii haddana waalidiintii iyo ayaydiisba waxay asaga si joogta u weydiin jireen inuu u keeno shahaadada college-ka laakiin fifeeg hadda wuxuu ku qanacsan yahay xaaladda uu ku jiro asaga wuxuuna sheegay in college-ka laga soo ceyriyey sababtoo ah wuxuu fadeexeeyey gabar iskoolka dhiganaysay kadib markii gaarigiisa lagu arkay sawirada gabadha dhacdooyinka noocan ahna waxay ku soo bateen college-ka gabadhaanna maadaama ay aad uga baqaysay asaga way dacweysay arrintaana waxay keentay in fifeeg laga ceyriyo college-ka oo dhan sidaa darteedna hadda ma haysta wax shahaada sidoo kalena ma awoodo inuu cid la wadaago waxa ku dhacay asaga arrintaa awgeedna fifeeg wuxuu noqday dilaa intaa kadibna fifeeg iyo samiro maadaama ay hal dhismo wada deganaayeen si caadiya ayay mar walba u wada kulmi jireen ayaga intaa dabadeedna fifeeg wuxuu aad u jeclaaday ayada sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu dabagalo aadna uu u ilaaliyo samira xitaana markay samira asaga la socotay gaarigiisa laakiin qaldan ma dhigo intaana wuxuu ka taxadarayaa ayada mararka qaarna way ka xanaaqdaa ficiladii laakiin waxay go'aansatay inay iska indha tirto wax walba xaaladduna way wanaagsanayd ilaa ay gaartay maalintii dhalashada ee samira samirana hadda waxay go'aansatay inay dhigato xaflad weyn sidoo kalena xafladda waxaa kasoo qayb galeen dhammaan asxaabteeda ay ku jiraan rohan iyo fifeeg xafladda kadibna rohan iyo samira muran ayaa dhex maray arrintaana waxay keentay in rohan asagoo niyo jabsan uu goobta isaga tago fifeegna maadaama uu waxaan oo dhan goobjoog u ahaa wuxuu go'aansaday in si buuxda uu u garab istaago samira si nolosheeda aysan u samiran ayadoo isxakamayn karin hadda waxay bilowday inay u soo dhawaato fifeeg waxbaana dhex maray labadooda maalintaa kadibna samira nolosheeda waxay bilowday inay isbeddesho subaxdii xigtana fifeeg samira wuxuu weydiistay inuu la midoobo ayada samirana weligeed kumaysan fikirin in arrintan ay dhacayso sababtoo ah marar badan ayay diiday asaga maxaa yeelay weli waxay ku fikiraysay in fifeeg uu caruur yahay uusanna ku filnayn ayada nolosheeda fifeegna hadda wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax weyn si ay samira uga shallayso aankii qaldanaa ay ka qaadatay asaga dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa fifeeg inuu aad ugu fiicnaa haakarnimada intaa kadibna wuxuu jabsaday taleefanka iyo laabtoobka samira asagoo laabtoobkeeda usii maraayana wuxuu dhacay xogta shirkaddii ay u shaqaynaysay maalintii xigtana samira markay tagtay xafiiskeeda wax walba waxay ka aragtay newska sidoo kalena warkan aad bay uga naxday ayada intaa kadibna samira waxaa looga yeeray xafiiska sidoo kalena waxaa loo sheegay sida ay wax u dhaceen samirana maadaama ay ahayd qof aan waxba galabsan waxay isku dayday inay dadka u sheegto inaysan arrintan samaynin ayada sidoo kalena ay run sheegayso laakiin laabtoobkeeda waxaa jabsaday fifeeg haddana dadka waxay u sheegaysaa in arrintaa aysan macquul ahayn markii caddaymo lagu helo ayadana arrintaa waxay keentay in shaqada laga joojiyo sidoo kalena laga eriyo intaa kadibna samira waxay ku soo laabatay gurigeeda fifeeg ayaana soo wacay isla markiiba wuxuuna ayada u sheegay in waxaanoo dhan ay ku dhaceen asaga qaladkiisa samirana way rumaysan weysa asaga intaa kadibna waxay asaga ka codsatay maalinta xigta inay ku wada kulmaan maqaayadda kufeega maalintii xigtana markay labadooda wada kulmeen samira way dharbaaxday asaga sidoo kalena waxay weydiisay sababta uu arrintan ugu sameeyey waana inaa iska ilowdaa wax kasta oo labadeena naga dhex dhacay maalintii dhalashadayda wax dareenana kuuma qabo adiga si qaldan ayaana ii fahantay ifeegna hadda ugu dambayntii wuxuu isaga tegay goobtan laakiin dhab ahaantii ma uusan doonayn in si fudud uu uga quusto helitaanka samira qiimo kastaba ha ugu kacdee habeenkaana fifeeg wuxuu galay guriga samira si uu kamera ugu xirto
arintan wuxuu u sameynayaa si uu ula socdo dhaqdhaqaaqeeda halka samirana ay hadda u arkayso hooyadeed agteeda inay farxad ka helayso sidaa darteedna habeenka waxay la joogtay hooyadeed laakiin isla markiiba waxa ayada soo wacay fifeeg wuxuuna u sheegay haday san jacaylkiisa oo galaan birito in nolosha uu ku adkayn doono ayada samirana waxba kamaysan fahmin hadalkiisa haba yaraatee waxayna go'aansatay inay cabitaan cabto sidoo kalena ayadoo cabsan waxay aaday gurigeeda dhinaca kalena rohan wuxuu arkay ayadoo cabsan oo gaariga saaran isla markiina wuu caawiyey wuxuuna geeyey gurigeeda samirana maalintii xigtay wax walba waxay u sheegtay rohan sidoo kalena markay soo miirsatay wuxuu ayada weydiiyey sababta ay mar hore ugu imaan weysay asaga aniguna waxaan doonayaa inaan kula kulmo adiga laakiin iima suurtagalin sidoo kalena arrintan maxaa mar hore iila wadaagi weysay samirana hadda way aamustay ayadoo murugaysan rohan hadda wuxuu dareemay inay cabsanayso ayada sidoo kalena wuxuu u sheegay in wax walba uu xalin doono asaga intaa kadibna labadooda waxay go'aansadeen inay dalxiis wada aadaan sidoo kalena ay magaaladan isaga tagaan si ay uga fogaadaan fifeeg sababta uu rohan arrintan ugu sameynayo ayadana wuxuu doonayay inuu u soo dhowaado sidoo kalena ay labadooda waqti fiican wada qaataan haddana samira waxay aqbashay arrintii uu u soo jeediyey asaga dhinaca kalena fifeeg wuxuu awooday inuu jabsado kaamirada hoteelka ay joogeen labadooda xogtooda ayuuna halkaa ka ogaaday markuu dalxiiskooda u soo dhammaadana labadooda waxay ku soo laabteen magaalada meel kalena fifeeg dhammaan fiidiyowyadoodii gaarka ahaa wuxuu soo dhigay social mediyaha arrintaana waxay dhibaato badan dhexda ka gelisay jilaa rohan sidoo kalena wax walba wuxuu dusha ka saaray samira arrintaana waxay keentay in samira ay qalbijab dareento sidoo kalena waxay go'aansatay inay ka tagto hooyadeed ayadoo boorsooyinkeeda xirxiratay dhinaca kalena samira waxaa loo sheegay in hooyadeed ay kala baxdo isbitaalka fifeegna si uu dhaawac uga ilaaliyo qalbiga samira wuxuu go'aansaday inuu daryeelo hooyadeed laakiin markii dambe way dhimatay ayada goobta aaskana rohan wuxuu isku dayay inuu raalli geliyo samira laakiin way ka diiday arrinta sidoo kalena waxay u sheegtay inuu halkan isaga tago samirana markay xaaladeeda degtay ayada iyo rohan waxay go'aansadeen inay booliska u sheegaan wax walba uu ayaga ku sameeyey fifeeg si loo xiro asaga ugu dambayntiina fifeeg waa lasoo qabtay waxaana asaga lagu xiray saldhigga booliska laakiin hadda wuxuu rikaateeyey sargaalka asagoo u sheegaya inuu shaaca ka qaadi doono arrinta xaaskiisa intaa kadibna sargaalka booliska wuxuu si fudud u fasaxay asaga fifeegna markuu gurigiisa tagay wuxuu jabsaday ciwaanka facebooka ee samira isla markiina wuxuu soo dhigay qoraal uu ayada oga dhigaayo qof xun markay arrintan aragtana way ooysay halka rohanna uu go'aansaday inuu ka hortago arrintan intaa kadibna wuxuu gudaha u galay guriga fifeeg isla markiina wuxuu bilaabay inuu garaaco asaga sidoo kalena miiska ayuu madaxa ugu garaacay intaa kadibna samira rohan waxay keentay dabaqa hoose si ay xaaladda u dejiso isla markiina wuxuu isku dayay inuu ogaado halka uu joogo haakarka jabsaday facebooka samira fifeegna maadaama uu ka caqli badnaa rohan wuxuu jabsaday akoonkiisa bangiga si uu u rikaateeyo asaga sidoo kalena wuxuu ku qasbay inuu halkan isaga tago dhammaan dhacdooyinkanna waxay saameyn maskaxeed ku yeesheen samira intaa kadibna fifeeg wuxuu la kulmay samira naxariis ayuuna u muujiyey ayada sidoo kalena wuxuu u sheegay waqtiga uu doonayay inuu guursado ayada laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku isticmaalo adiga intaa dabadeedna samira ugu dambayntii waxay go'aansatay inay samayso qorshe ay uga aargudanayso asaga isla markiina rohan ayay kula kulantay kalaabka markay labadooda wada kulmeenna samira waxay asaga u sheegtay in fifeeg uu ayaga kala socdo kaamirada ammaanka ee kalaabka laakiin ma awooday inuu maqlo waxa aan ku wada hadlayno sababtoo ah qadka meeshan ma wanaagsana intaa kadibna waxay asaga u sheegtay inay doonayso inay disho fifeeg oo ay ka aargudato asaga sidoo kalena rohan waxay weydiisatay inuu ka caawiyo arrinta rohanna isla markiiba wuxuu aqbalay arrintaas intaa dabadeedna samira rohan waxay weydiisatay inuu indhaha ku haayo fifeeg wax walba uu qabanayo iyo qofka uu la hadlaayo rohanna wuxuu ogolaaday arrinta maalmo kadibna rohan iyo samira mar kale ayay wada kulmeen samirana hadda waxay asaga u sheegtay fifeeg inuu isticmaalo qalab aad u sarreeya waxaana iisoo ogaataa qiimaha ay joogaan qalabkaas rohanna hadda wuxuu ayada u sheegay in qalabka uu koob yahay laakiin samiro si ay arrintaa u hubiso waxay dad badan u bandhigtay qalabka sidoo kalena dadka markay la kulantay waxay ogaatay in qalabkan lagu ogaan karo meesha ay joogaan intaa kadibna waxay ogaatay fifeeg inuu leeyahay moolkii ay horay uga shaqayn jirtay ayada arrintaanna waxay soo bilaabatay fifeeg markuu ayada ka helay mar walbana waxay qaadan jirtay boorsada ayadoo aan wax weyn u arkayn maalin maalmaha ka midana fifeeg wuxuu jabsaday taleefankeeda sidoo kalena meesha wuxuu kala baxay sawiradeeda gaarka sawiradaana wuxuu ku rikaateeyey ayada isla markiina waxay ka codsatay inuusan sidaas samaynin laakiin hal shuruud ayuu ku xiray taasoo ahayd inay gurigiisa jaariyad ka noqoto mar walbana uu ku ciyaaraa ayada isagoo farxad ku dareemaya la joogisteeda sidoo kalena ayadana waqti kasta waxay isaga u muujin jirtay
إن أيسان وحبك فهن سنين دقرتيسا إنتا كدبنا مروال بهوتيلك لدوان أيو أيضا قينجري سيدو كلانا هدي يدا قالي أيو سينجري أيضا سيو مروال بيسوكو ديو إنو سوجيتو أيضا قدنا دوغ اللبدو دوحو أهاميد اسكوميدا وقتي كدبنا سميرا إيا روحان وحي كوادا كل من إسلا كلابكي سيأي حد أوضا سميان قرشبين أبو ركاسو وافق سن قرشهودا إنتا كدبنا سميرا قولك هوتيلك إذا وحي إغو ياري دون تافي فاك سيدو كلانا وحي كدا دعين دون تاينو قرطو دمان دم بيديسا ألك الروحان نأو فريسان دون أمبلاستا أساقو سميرا كعاوين دون إن وحوال بوودو بأيضا أرين تانا وحي أهيد قرشها أي أود جيان أساقا إنتا دبدادنا سميرا وحي وعدي في فاك وحينا أوشاك تاينو هوتيلك أوهي مادا سي أوضا هدلان لبدودا سلاماركينا وو أقلاضي أرين تا إنتو سان سميرا لكل من كورنا في فاك وحو كتقلو سي أي يدي تاسو مروال باسيقي سي جوكتا أوه يدين جرتي شهادة دي جامعة ديسا مركو ديلي كدبنا ميت كيدا وحو أغد احتقاي غاريقا إنتا كدبنا وحو آذي سميرا سيو ولكل مؤيدا لنا عاكلانا سميرا وحي أخري سنة يسي بوغيا اللي قولك هوتيلكا هلك الروحان نقوفة دي أمبلاسكا أسوغو وحو البكادا وانا يا سي سي تي فيغا في فاقنا مركو ماشي يمي إسلامار كيبا وحو ويراري أمبلاستي وكو جري روحان وحونا أسوغو كدري سون حاليس بادن أرين تانا وحي كانت إن روحان ومير بيلو انتو مير لعان تاهانا سورا أيو كاقاضي أسوغا انتا كدبنا في فاق وحو قدا أسوغ لي قولكا وحونا هلكا سوغو تغي سميرا أسوغيس أسوغا قدنا أيدو ما وغين وحا كدع عي روحان وقدن بنتينا في فاق يا سميرا ويسهور فريستين سميرا نوحي بالله دايني في فاق وشاكتا وحوال بقو هري وقو سمي يايدا لكن وكا عاموصي مدى كدبنا في فاق وحي كاقصتا إنو الله الله يايدا لكن قرال أيو وقو جواب يايدا وحونا وشاكا إنو أوجي هاي قرشي دا سيدا درتيدنا وسن لها اللينين انتا كدبنا وحو عيادة تسي سورا دا روحان ومير لعانا مركو سمي يي كدب سيدا وكالانا وحو وشاكا إني راعد أساقا هدي كالانا وحان ديلي دونا روحان انتا دوالادنا سميرا وحي وقلاتا إني راعد في فاق أيضا عن وح شروطه كحرين انتا كدبنا وحو أيضا جاية مالقارة وو نحر حراي أيضا ماشانا وحي أهيد كاينتا دحديدا سيدو كلانا وحن أغانينا إن ماشان أي أهيد في فاق ماشي وكلسو عضي دقدقاقة سميرا مركي ماشان تمنا وحي حقيق ستا إن في فاق أوي هاي سايكو باث سميرا نا سيدو كلا وحي هل كان كوارك تيميت كأييدي سيدو كلانا وحي اسكو دايدا إني فهانتو ماشا أي جوك تحدا انتا كدبنا سميرا في فاق ويوديك تي وحينا كتري هل كان إقسي دا هدي ليقوا يا صباح دي هوتيل كنا ويلسكو وحي وغان دونا مقناشايغا في فاقنا هادا وحو كما ديسنا يا عيادا سيدو كلانا وحو إديد غريا فيديو عدينا يو إن لبدي سوح نما أي جوك تي قول كيدا هادانا سميرا وحي قو عانستي إني لدقاشو في فاق سيدو كلانا وحي ويرارتي أساقا إنك استو أي كرسي كوحيرني ويرار كان وحو أيادا كعاوية إني جبيسا كرسي أي كوحيرني سيدو كلانا أي حرقها إسكفورتو انتا كدبنا برميشا تالي أي سيدق سيالا أسو قادتي هادانا وحي بنان كسودك تي قرشي دا طبتا كاسو أي كدوني سيني أغاعد كاتو في فاق لكن وقدم بنتي وحي أصيغ كدرتي عربات دروغا انتا كدبنا في فاق وحي أشاك تيني دوني سيني وحكا بدلو موقالك هوتيلكا أرين تانا وحي عاوي سي أيضا مركو وحوال بدا ميسترانا في فاق وحي أشاك تي قرشي دا سيدو كلانا وحي أشاك تيني قيان تي أصيغا انتو سنهل انتبر او كلاد دقال أيضانا وحي هلكا كدي شي في فاق كدب مركي بركو قراع دي أصيغا انتا كدبنا وحي هلكا كبابي سي دمان عضيمه ماشان يالي سيدو كلانا وحي أودي إني حد داودي ماشا تالي كدبنا قوب تايي إساقا تكتي انتا دبدادنا سميرا وحي قارتي ماشي أي تالي أمبلاستا سيدو كلانا وحي داودا سيسي روحان وقدن باينتينا وحي كو قولي ستي إني بدبادي سونا لش الروحان وحي كدبنا بوليسك وحي هلين ميت كفي فاق إيا أيدي انتا كدبنا بوليسك وحي وعين قف والبا أو دريس لاها أساقا سي أي سؤال أوي ديان دادكا لكن وحي كو قول درايستين إني عيدو غشكيان كيسكان وقدن باينتينا بوليسك وحي سؤال أوي ديان سميرا سيدو كلانا وي كشكيان أيضا sababtoo ah marbay booliska hore ugu dacweysay asaga haddana samira booliska waxay u sheegtay in habeenka ay joogtay hoteelkeeda muqaalkii uu hore u idid gareeyay fifeeg ayayna tustay ayaga booliskuna hadda waxay fasaxeen samira sababtoo ah wax cadeynay way ku waayeen ayada filimkeenina meesha ayuu ku soo dhamaaday hadii aad nala soo gaartay dhamaadka muqaalkan fadlan muqaalkeena like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe dhe waa ku mahadsantahay la joogistaada